السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكا أنا قد دعوني سواي سنة إن كغي معنى يلا بدل مقالو متانا من يابلس يسيمبول ألابا حنا قد دعوة تانا عبب كي نكال دوان أميسون فاير تي في راكو بوكسكا تليفون دك عن تان روي آيفون كا سدوك لو حنا قد بوقن كرتان ويب سايت كي نسوماري نوما نتورك سدوك لو حنا قد بوقن كرتان فيسبوك كي نسوماري نوما نتورك حمانت مرتيو المشرح محمود حسن وانا هوري وقوض حضلني أرمه مشرح نمديسة محمود حسن بي بي سي وكما قاعد على بي بي سي وانا نقاد قلو انطلولة وحرقابها أرمها بلشدة الرين من صوتا الرين من صوتا وحي قاد وهذا هيان يعني. دقالو لغفيريو فيدرالكا دولة مريكنكا ستيت اوف مينيسوتا هي مقالوينكا مطانها هاي منيابلس يا سيمبول انتوا وحي سو قدبيين اني كو تاغيري دونان قود هاندالكا مريكنكا يا غارهان ستيتكا يوليو غارهان لبدا مقالو مطانها منيابلس يا سيمبول دقالو لوغو تلقالي بلشوين ترهي من صوتا إن لغو غارسيو تاكولين حقا نقالها أيضو أي صوفو تارتي لباتوين كي كورونا فايروس داد آدو تربدن ورهي من صوتا يا وحي جوغا قريهو دو كويا كادي داد كاسو كجوغ سدي شقوين كي يدامان ميليه أي وحكاكي لجرين أرنتاسا وحي كينتاي إن دولت فدرال که استیت اف مینیسوتا یه بگالوی که متانه هوا ای سوح القامان این ایدت که در گرسیان سکسته به ها تو حنو منطقه دادی که دونا محمود حسن او که مگه در بی بی سی وحیابه او کلا سعدو ارمه ها دقاله بی سی بی سی کسو دوو اس ان تی وی مهسند محمد وردره و حشرفی آمرکلا اینا کوسلابتو تیفیگ نماد ندروک حرونتی سمعلا سیمبل اگوبل کمینسوتا. حدی آن اوسلابتو سوآشادی. سیدی او بیلو دی عدرکن کووید 19 که مراکن کمرکو بیلو دی کنگریس کمراکن دمام با وی فلسطین. و حالا گویا حدال حالات عصب و امرجنسیگا. سیدی دادکل لوا عون لها دقلها او بهی. و هم مرکز لبازگری اما لسکورای اول سه لعجاریه 2 تریلیون هم افکس سومالی کلوگیره ل لبکون و بیلیون لعج لعکت اصلا لغو تاگر این لغو تعلو دخالها قبلا دلگو عوی یمکانیم که مراکن که مرکز لعکت اصلا سودی است دور قیبوت میتوانیم و میت لغو گرمان دمام با اجبیت عفمت که او به این قبلا عفمت که شغلها و میده میل لغو تلاگری شکل ها و وین مراکن که این مدام خسارت اسوعاره لوعوی دکاره میلوقت اگر گرانسی که خاصه میلوقت اگر داد که شغالها و مراکن که افرتاس قیبود با لعکت اکلا بحسنید برکم حرف با این انشاره لعکت قبل که مینسوتا انتان مینسوتا گاری و حرف من قبل اون بر فدرال که داد که مراکن که سه سه الله سعی ندارد فدرال کو داد که هر مینسوتا حیات وجوه میه دولت فدرال که دکاره که ایمان داره أرنتها سامد بدن لهذا الحي، بروح إنه قبل وضع أرنت الدولة الفدرال كو غارها أي كينيسو إمس قيود بالنقطانة كرميس إيمانة يا وحنا. أوكي لعكت هرتا من الصوت للسينية أو فدرال كإيمانة صح. دور قيود. صح. ميت كواد والعقل لو قلت لك لي أن إمبلاي منطقة استيت ك. صح. لو عاوي هل كي قفبة لح بقول أدور ويكي. أن إمبلاي منطقة. لح بقول قفبة البو من الصوت. أن إمبلاي منطقة معناه ده حاول تذكر الشغلة أنت. شغلة أنت. أنا يد البدل. وبيها جوجا. العكس يكون نوران الحياة. يكون نوران. أنت أي نشر كل عمرين. يعني. لح بقول أدور. ولح بقول أدور. قفبة البو أب أو أب ليك رأي أم العكس تونتا. وحال لو قلت رأي لح بقول فدرال كي مانسه. صح. تاسوامد. وحكلا أول العكس فدرال كي مانه من الصوت. العكس لو قلت لك داد کسی دگر که آشکار است، اما لوی خان سلفیم بلویی که اور که کار داری، تاکسی گاییو، تجویان نداری، آو لغو تلگل این قطعا لعکت مدت آفر بلوده، آو لصینه مدام لعکت این کله، آو استد، این الیجیبل واحد، داد دو نوحانو هات سومالی و آپلیگری آو لودیری، لکن معنی دو ماه این لعکلین، لعکت فدرال که با لغو تلگل آو سلفیم بلویی که تاسوامید، وحکله سعی دارم این مسه، هدیتن
هدي أنا employment تقول ليه بقول الدور لي سلف employment كم يقابل سنة لا لعكت هالسويت الله حتى واستيقك ويسوق عرتي وحنا نقولتي واحد غفر حقه من الصوت واحد نقطعي صدق دي قبل أهري أمريكنا وأي سوق عرتو لعكت الفدرال كه رنت عرتها سوق عرنا غفر حقه already إن محمد لعيه أنا employment تذكر قعدت ويكن لعكت الفدرال كه already وقبلته ليه بقول employment تجاه تن عن كهاللي أو سلف employment تجاه لعكت سويت الله لك واحد سوقي شروع دي اللي قبل لها العقد شروع عمرك اعتمادنا تذكر سلف employment تجاه الله فصحي وحنا رأينا أشرعه dadka apply kareey oo loo diray lacagta mardamba ma apply kareey automatically markii shuruucdu ay timaado waa loo diray jeegi oo markii ay taxi ga yitu jabarada oo apply kareey taas waa mid lacagta saddexaad oo aan rabo inaan dul istaago aan sharaxo waxa markaa laakiin number lama sheegi number lama sheegi because waxa lagu suga shuruucda waxa walba lagu bixin lahaa kedersi shuruucdu ku jirtaa waxa markii aan sharaxo lacagta kale oo lagu taageerayo dadka waxa kamid ah lacag loogu talagalay 1200 qofka remnants oo taa Ameerikanka oo single-ka oo qaata muxuu aha shaqeeya 18 ka weyn 1200 buu leeyahay ilmuhuna waxay leeyihiin 500 lacagtaas waxaan rabaa inaan sharaxo goorta iimaaneyso lacagtaas waxay iimaaneysaa next week yaa marka xaq u leh waxa xaq u leh qof Ameerikan oo shaqeeyay oo xareeyay taxi 2018-ki ama 2019 hadii marka aad xareen taxi 2019 waxaan ku talinayaa si lacagta aad u hesho inaad xareeyso oo wali waxa haysta fursad xagee marka ku imaaneysa in la soo jeeyo lacagtaas waxa ku imaaneysa qof marka canshuurta xareeyo maxamed laba system ay u timaada jago direct deposit oo akoonkiisa iyo gurigiisa address-ka marka qof walba meeshii uu mataqaana ishe ku xareystay bogo maaneysa waxaan rabaa details inaan sharaxo waxa laga yaabo hooyo aabe in ilmaha ay kala xareysteen ogaadana lacagta taas ay ku imaan doonto hadii laba cunugood ku xareysatay lacagtooda ay ku imaanaysaa yaadiga labada cunug iyo hooyadii ku xareystan iyagu maana waxa la raaci doonaa taxi returnkii ugu dambeeyay ugu dambeeyay waxaan kula talinayaa dadku inay xareystaan su'aal kale taagan waxa hadda laga yaabaa meelihii taxi la xareeyay inay xiran yihiin waxaan kula talinayaa dadka inay galaan webpage IRS ta form lagu tagalay baa jira oo si fudud ah adigu buuxso ama qof aad qaraabo tiin ama saaxiibtiina waco marka ka gaarsii hadii xataa xafiis weydo hadii marka muxuu qofka hadii mar 18 ka aan xareeyay lacagtuna ii soo dhacaysa hadaan 18 ka xareeyay maxaan hadda ugu ordayaa inaan 19 xareeyo waxaan ka dadka aan xareeyin aan 18 ka xareeyo aan 18 ka xareeyo ha ba kam sida hadeen ha gartay sidoo kale federaalku waxa la sheegayaa dad hadii cunugu ka weyn yahay 18 oo qoyska la nool yahay oo waalidkiis uu ku xareystay ilma ahaana looma siinayo qof weyn ahaana looma siinayo qofkaasi wuu waayay arrintaa maxaa ka ogtahay ma jirto laba system wey cunugu hadduu waalidku ku xareystay oo isagu una shaqayn categoriga wuxuu galaya 500 maadaama maba shaqaynba da'duna da'kuma xirna qof una shaqeeya muhiim laga eti kan yahay qofkii cunugaaga hadda eti jir example ma shaqeyn adaa ku xareystay sababtoo ah maxamed waxa isku xiran inuu qof u shaqeeyo eti kan yahay marka labada shuruud hadda mid buuxin weydo still waxa lagu abaal garanaya inaad tahay qof aan shaqeyn oo 500 baqadansa ha okay saas wey marka okay waa gartay waxa soo hartay taa waa federaalki waa federaalki federaalki state of minnesota magaalada la socono magaalooyinka state of minnesota dad badan ba Minneapolis lacagaha laga proof gareeyay ilaa 5 million baa la sheegaa dayse wax ka badan bay isii jirin intaan ka warqabo sidoo kale Minneapolis sidoo kale saasoo kale ka jirta Sembor sidoo kale ka jirta maxaa ka ogtahay waxaan rabaa wax yar inaan sharaxo muxuu ahaa lacagta oo Minnesota tan iyo markii go'aankan uu dhacay state of minnesota gudoomiyaha gobolka wuxuu markii soo saaray wareegtooyin isla markaasna waxaa daba socday lacag dadka lagu taakuleenayay lacagtii ugu horeysay oo loo qaaday waxay ahayd lacag loogu talagalay small business-ka ama ganacsiga hoose oo ah only coffee shop iyo makhaayad lacagtaas waxay ahayd 2500 ilaa 3500 waxaa loo aastay oo loogu talagalay dadka ganacsigaas leh 2500 marka taas waa mid mid labaad oo waxaa jirta iyaduna la ogolaaday oo ah jaalkeerka dadka iska leh taa jaalkeerka dadka iska leh waxaa loo ogolaaday lacag garantiya oo 30 milyan ah in la siiyo dhammaan dadka Minnesota ku leh jaalkeerka 30 milyan waxaa loo qoondeeyay marka saddex qaybood inay u baxdo bil walba bisha abril 10 milyan ilaa baxdo May 10 milyan June 10 milyan
marka waxa qofku uu loo ogol yahay inuu apply gareeyo lacagta 15,000 ilaa 20,000 inta u dhaxaysa lacagtaas deyn ma aha waa guarantee oo waa guarantee loogu talagalay kharashaadkii inta muxuu ahaa meesha ay furantahay in may waa inuu bisku furayahay qofka lacagta xaq u leh waa daycare ku shaqeynaya waaye daycare xiran xaq uma leh daycare ka shaqeynaya oo opinka sababta waxa ogtahay maxamed dadka hadda aadka u shaqeynaya shaqooyinka emergency-ga ku jirta dhaqaatiirta kulli ilmahooda daycare baa iyo booliiska iyo kulli shaqaalaha dowladda oo taas baa markaba loo keenaba in la baasgareeyo marka 15,000 ilaa iyo waxa weeye 20,000 lacagta marka waxaan rabaa inaan sharaxo yaa la siinaya marka waxaa la siinaya dadka iskala jaalkeen santarka laakiin waa inay furan tahay ku waa inay garanayso waxa kale oo jira lacagtaas dayn leyn bay leedahay waxaan rabaa inaan dadka Soomaali ka faa'iidaystaan 15 bisha abriil baa u dambeeya marka waa qofka centerka iskali kaliya aan apply gareen dalbada iskali on the cover apply gareen kharashaadka aan lagu bixinayaa laakiin deadline-ku waa goorma waa 15 bisha lacagta marka goorma la approve gareenayaa within 5 days 20 bisha abriil qof kasta oo xariyay lacagta waxaa la approve gareenayaa 20 bisha maadaama xal amri jir ugu jiro waxa la rabaa in la dajiyo lacagta dadkii ay gaarto taas marka waa mid oo labadaas lacagood oo state-ka waxaan u soo dageynaa marka magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul waxaan ku horumarayaa magaalada St. Paul ee capitalka St. Paul marka waxaa la baasgareeyay laba lacagood mid waa lacag loogu talagalay ganacsiga hoose oo garantiya deyn maaha waa garanti oo dadka ganacsiga loogu talagalay waa lacag ilaa 2,000 gaaraysa applicationka city of St. Paul bay ku jirtaa qofku iyadoo kala xaridaya lacagtaas marka waa inuu qofku xareysto si markaa loo siiyo ganacsigii u bilaabo qofku u furaado waxaan aad priority loo siinay maqaayada okay waxa kale oo jirta lacag kale oo iyaduna St. Paul Mayer uu baasgariyay oo ah dadka ilmaha iskuulada dhigtaan in la siiyo lacag gaaraysa qofkii 1,200 laakiin dakhligiisu ka hooseeyo 40,000 labada waalid dakhligoodu ka hooseeyo 40,000 lacagta marka hore muran baa galay marka go'aanku soo baxay maayirku waxa uu yiri oo lacagta waxa iska leh ilmaha dugsiga hoose dhexe dhigta oo ah public schoolka ama iskuulada dowladda arrintaas runtii anaga Soomaali ahaan iyo dadkii marwayna taabatay jaarta iskuulada loo diiday dood badan baan galnay waan wacnay maayirka waa la shiray sababto community-ga degan baan nahay oo dadka doorta waxaan arrintan waana saameynaysaa dood dhowr beri kadib waxa uu naga aqbalay codsigeenay duqa magaalada wuxuuna ogolaaday lacagtii inuu ka noqdo oo uu yiraahdo jaartarka iyo babluguba waxay micnaha qaadan karaan waxa uu lacagtaas laakiin waa in 40,000 dooro qofku income ka ilmigii 1,200 buu qaadanaya waan dugsi hoose waxaan usoo gudbaynaa marka Minneapolis waxaa la ogolaaday ilaa 3 lacagood oo kala duwan waxaan rabaa inaan ku hormaro lacagta hore oo loogu talagalay ganacsiga lacagtaas ganacsiga waa lacag ilaa 2,000 ka bilaabanaysa 5,000 ka bilaabanaysa ilaa 10,000 waxaa marka lacagtaas 1,000,000 baa loogu deeqay dadka ganacsiga hoose iska leh marka lacagtaas waxay noqon kartaa 50% ama 80% in lagaa cafiyo mustaqbalka haddii ganacsigaaga uu socdo uu noqon successful ah okay lacagta marka milinka haddii dadka apply gareeya ay ka badan yihiin oo dhowr milyan oo qof apply gareeyaan maxaa lagu kala saaraya baktiyaa nasiib lacagta taala iyo application hadduu application ku bato dadku waxay ku kala baxayaan baktiyaa nasiib lacagtaas qofku waa lagaa cafi karaa mustaqbalka taas marka waa mid ribana ma leh okay waxaan usoo laabanayaa lacagta kale ee iyadu loogu talagalay dadka degan Minneapolis haddii qofku uu kiradii guriga bixin waayo waxaa loogu talagalay lacag looga bixinay kirada qofku waxa uu ceyaa city of Minneapolis talafakeeda wuxuu leeyahay gurigii kiradii waa bixin waayo jeegii waxaa loo diray guriga ninka iska leh mulkiilaha baa loo diraya lacagtaasi waxaa lagu tagay in lagu dadka brofti gareeyo dadka kirada bixin maadaama dadka ay shaqooyin ka jiraan oo laga yaabo financialkooda lacag inay imaan waayaan macnaheeduna markaas waxa weeye qofkii ama hadda shaqo ku jira dad badan baa waxay fahamsanayn lacagahan la bixinayo qofka hadduu uu shaqeynayo suu doono ha u shaqeeyo inkam soo geliyo waxaas oo dhan qualify ma noqon doono oo kuu salaamanaya qofku waxaa laga yaabaa lacagaha soo gaaray noloshiisi inuu ka badin weydo haddii noloshiisi ka badin weydo oo gurigaa bixin weydo xaq baa u leedahay okay taas waa mid marka midda saddexaad baan usoo gudbaynaa lacag kale oo waxaa loogu talagalay jirta iyadana iskuulada si fiican oo loogu talagalay dadka inkamkooda 40,000 ka hooseeyo si fiican oo dakhligooda hooseeyo income family-ga si fiican oo dhigta dugsiyada Minneapolis public school-ka si fiican waliba dugsiyada dhexe oo ilaa 39 iskuula si fiican arrintaas runtii aniga laftigeena maayirka waa kala doodna si fiican
oo muxuu ahaa arintaas markay dhacday dood baan sugnay waxaan idhi maadaama ay jiraan dad badan oo soomaali ah ama minority ah oo weliba ilaa dhowr kun gaaraya oo lacagta haddii laga dhigay babisku aan qualified unoqonayn in laga bedelo doodka bacdi maayarka waa looda hadlay ilaa hadda go-aankii lama gaarin laakiin hadda waxaa moodaa weli inuu ku dhegan yahay maayarkii arrintii ahaa public schoolka laakiin waxaan rajeynaynaa in isbedel yimaado lacagtaa marka aan sharaxo minneapolis waxaan rabaa gebi ahaanba inaan sharaxo lacagaha qaarna applicationka waa diyaar waa la abalagaran karaa qaarna weli ma soo bixin lacagta hadda la abalagaranoo diyaarka ah waa lacagtan ganacsiga oo 50,000 lacagta marka deadline bay leedahay ilaa 20-ka bisha abril bay furantaha qofkii abril abalagaran waaya applicationka lama qabanayo marka waxaan dadka dhegeysanayawaa minneapolis waa small businesska deadlineku waa abril 20-keeda marka qofku waa inuu ka faaiisto ganacsiga hoose leh lacagtaa marka qof walba la jablo ama dharkan ama muxuu aa dukaan leh waxaan rabaa dad badan baan daawanaya waxaa laga yaabaa inay u fahmaan minneapolis markaad tiraahda minneapolis waa headquarterka hennebin sax marka maku jiraan qofka eden bereri degan waa city of minneapolis qofka jaska deganqofka degan wa kuma jiro kuma jiro waa only city of minneapolis waa like Hennepin County maaha waa city of Minneapolis waa only city Hennepin County waa magaalooyin badan waa sax laakiin waa city of Minneapolis city of Minneapolis lacagtaan marka halaga faa'iidaysto oo deadline-ka halaaliyo waxaan rabaa inaan sharaxo haddii applicationka ama information ubaxta in lagaa caawiyo hay-ada badan waxay jira soomaalida horey ugu xirnaayeen waxaa ka mid ah African development oo horey small businesska lacagaha hadii usii jirtay hay-adaasoo kale way kaa caawin kartaa waana meelaha hadhow lacagta lagu soo shubayo marka applicationsti aad buuxiso situ lacagtu ma qaybinayso organizationa bay u dhiibaysaa waxaan ka mid a kuwa waxaa kaloo ka mid a sinbol waxaa ku yaala African economic development solution labada hay-adoodna waxaa jooga dad soomaaliya oo lugadaadi ku hadla oo kaa caawinaya marka labadaas hay-adood aan la xirtaa rabaa hadda caawima u baahta excellent waxyaalaakiin wax garantiyo ma jira federaalka ka imaano small business ma jira okay waa su-aal fiican waay waxaa jira 10,000 oo s b a oo saa sheegta small businesska ah lacagtaa waa garanti sax lacagtaasna waxaa runtii hadda gacanta ku haya hay-ad la yihahda westbank business association baa dadka caawinaysa laakiin stiil way ku jirtaa federaalka oo formkeedii waa buuxin kartaa lacagtaa marka dayn maaha waa lacag free ah waa dhowr ku waxay bilaabataa ilaa 2,500 ilaa 10,000 waana oo helaysaa qofku inuunbu helaya waxlaan laguma dariyo ama 2-5 ama 3 ama 4 ama ugu badnaanba 10,000 kunba maxaa requirementiga marka requirementiga qofku waa inuu ganacsi leeyahay waa inuu tax id business leeyahay manaa ataa hadda ashuuxa 3,000 la inaa bis leedaha muhiima waxaan usoo laabanaya marka lacagtii statekan ku laabanaya 3,500 lacagtaa statekan maxamed waxa laga yaabaa 100% konton horta waa la cafiyey lagaama rabo mustaqbalkan waxaa laga yaabaa in lagaa wada cafiyo haddii kalena waxaa waaye waa bixinaysaa laakiin konton waa la hubaa waxaan kusoo laabanaya tan marka minneapolis idana haddii lacagtaa minneapolis aa qaa 10,000 12 biloodba oo bixinaysa haddii lagu wadiyo lacag la baymati iyadan waa lagaa cafin karaa arrintan marka waxyaabahan dadku ay ku wareerayaan oo waa garan kartaa resource badan baa soo baxay hadda meelo badan oo wax laga helhelaya marka haddana waxaad kaa maqlay waxaa jira hay-ado ka caawin doona dadka resourceka ka caawin doona jiri doona marka imise hay-ado sababto dadku meelay la xiriiraan ay u baahan yihiin marka waxaad noo sheegtaa imise hay-adood baad dadka u tilmaamaysaa leedahay si lagaaga caawiyo qofku waa ognahay dad badan baa online ka dalban kara dadku isku aqoon maaha isku aragti mataqaanaa isku maahan isku capacity maahan marka qofkii aan mataqaanaa isaga online wixii ka heli karin oo isaga aan research garayn karin wixii raadin karin halkeebuu hay-adaheewa hay-adahu ka heli karo waxay ku xiran tahay qofka meeshuu degan yahay sax hadda qofka degan minneapolis sinbol labada hay-adood buula xiriiraya dad waxaa jira soomaaliya oo degan firebull iyo watana iyo rochester waxaa jira organizationa layihahda southern eastern minnesota economic center oo dadka ku caawiya magaalo walba organizationka horey small businesska lacagta u bixin jiray bay state ku shubayaan ilaa konton organization baa ka jira marka qof walba locationka waxay ku xiran tahay meesha ugu dhow organizationka la xiriiraya excellent arrintaas waxaad moodaa inay very clear tahay kolle wixii mataqaanaa warbixin oo dheeraada hadduu alla idmo aan soo kordhan insha allahu tacaala b b c baa dib noo update garayn doona soo alla idmo kolle wixii su-aalaan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in naloo soo qoro si aanu markaas barnaamijyadeena dambe aan dadka ula wadaagno hadduu alla idmo ama aan linkiyada facebookeena iyo websitekeena iyo meelo badanba insha allahu tacala kusoo daweyn doonaa haddaad waxba ku darayn insha allahu tacaala barnaamijka intaasaan runtii kusoo gabagabayneynaa waxaan ku darayaa hal wax runtii dadku waxaa fiican
guamada soo baxay inay raacaan waxa guanka loo soo saarayna waa arinta caafimaad maadaama guriga lid aan joogno in dadku ay islaaliyaan oo dadka xataa weelka aan la soo booqan oo social distance la ilaaliyo oo waxyaabaha aan daruuriga ahayn in loo booqdo iska dhaafo oo markasta la socdo media ila update ba media imaanay media ay ku xirnaadaan wax kale oo aan rabaa inaan ka hadlo dhaqaatiirta Soomaalida wacyigelinta inay iyaguna